guddidan waxay shaqaynaysay ka kooban 14 xubnood waxay shaqaynaysay muddo maa koofirkii ku daro 7-8 bilood meelahaasa waxayse si toos ah hawlgashay muddo 3 bilood ah alxamdulillaah wax dhibaatay wax caqabado naga hor yimi ilaa iminka maana rag xisbi weyne intaa la'eg xaakima oo waddanka kala badh iyo siyaado iyo waddanka kala badh iyo siyaado codkiisa helay oo shir weyne qabsanaya wixii laga filayey iyo buuqii laga filayey iyo qayladii laga filayey ilaahay inaguma keenin alxamdulillaah waxyaalo yar yaraa la dardarimayana waa ka dabaalanay waxaa kulliba aan maanta dareemayaa oo layla wada dareemayaa waxa weeye maanta inay dumarku kala badh ku dhow yihiin ergada halkan fadhida ee shirweynaha ah marka laga reebo marti sharafta inay kala badh ku dhow yihiin oo 200 iyo halkan inta maanta fadhida ay yihiin 206 xubnood marka lagu daro inta habsaantay aanay ku jirin weliba marka waxaan filayaa hablahana cabashadoodii inay halkaa inagaga hadhi doonto wixii dambena kulli madaxweynaha khudbadiisa ku darsan doona hadday golo dhexe noqotay hadday wax kale noqotaba waxaa runtii aan ku soo ururinayaa mahadnaq marka horese waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddida qabanqaabada ee halkan fadhiya ama kuwa halkeer fadhiya ee 14 xubnood ah ee muddada wada shaqaynayay ee mar keliya cabasho iyo buuq iyo isqabsi iyo qaylo iyo hadal iyo midna aan laga maqlin oo runtii aan jirinba hadday jiraan wuxuun baa soo bixi lahaa ma jirto wadatashi iyo wada socod iyo walaalnimo ayaa halka ku soo gaadhsiiyeen waxaa runtii xusid mudan weli ma dhicin hal shay oo intaanu ka doodnay aanu cod ku kala baxnay waxa loo markii adkaadan cod baa lagu kala baxaa weli hal shay oon cod isla gaadhnay ma garanayo waa hablayeen amaba dad waaweyn oo waay araga oo xisbiyahana oo dad xisbiga tacab badan ku leh oo dad hore ah waan madaxweynaha mahad ugu naqayno runtii siduu u xulay markii hore uga fiirsaday aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno baalan ka shaqaynayay ceeb maaha inaan si gaara cid ugu sii mahadnaqaa waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaan cabdiraxmaan jiif caaqil naasir faysal maxamed cabdilaahi cabsiiye ninka la yidhaahdo faahiye labada hablood ismahaan iyo khadra jaamac iyo ninka la yidhaahdo axmed faarax cadare ayaan si gaar ah ugu sii mahadnaqayaa oo daqiiqad kasta iyo sekin kasta iyo minid kasta iyo cadaaladda sidaa ku jirta cadaaladda lafteeda baa sidaa ku jirta annaga lafteedu dee haddii rag shaqo dheeraada qabtay uu jiro in la sheego shaqo dheeraada inay qabteen ayaa ku jirta lafteeda oo iyada cadaaladda runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa xubno ka mid a madaxda xisbiga ugu horeeyo madaxweynuhu oo runtii mar walba talo iyo tilmaan iyo toosin iyo sidaa yeela iyo halkaa ka duwa isaguna nala garab taagnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna inta badan ama nala joogay ama nala soo hadlayay mahadnaqa ugu badan waxaan siinayaa axmed cabdidheere guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga oo isaga ma odhanayo naga mid buu ahaa laakiin wuu ku dhowaa inuu naga mid noqdo runtii wuu naga soconaa laakiin markaanu joognaba wuu joogay wax badani way nagaga xidhmayeen waxa nagaga xidhan ama madaxweynaha ama qolada mas-uuliyiinta xisbiga isagaa noogu oday ahaa aada iyo aad baan axmed mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo intaynu joognaba ugu mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa ergadii faraha badnayd ee muddada noo imanaysay ee iyaguna bilaarhabshadda iyo buuq la-aanta iyo qaylo la-aanta iyo sawaxan la-aanta runtii noogu imanayay inkastoo aanu isleenahay dee aanu isna faanine annaguma sabab u ahaynoo waxay ka qaylinayaan baanu ka ilaalinay annaguna inta badan laakiin haddana cid la waayi maayo kolleyba qof iyo laba iyo saddex iyo boqol iyo kun iyo laba kun oo cabata la waayi maayo rida naasi gaayatun laa tudrak baa la yidhahdaa raalli ahaanshaha dadku waa waxaan weligeed la gaadhay waxaan ilaaway halkan jooga aan u mahadnaqayaa runtii safar dheer inoo soo galay wasiiro
iyo xisbiyahanno ka socda xisbiga dawladda ee Soomaalida Itoobiya oo runtii shalay galab ka soo baxay jigjiga oo xalay nala joogay aad iyo aad baan u mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa ee asxaabteena ama saaxiibadeena cusub ee reer Taiwan ee halkan inoogu yimi oo iyaguna joogan u mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa safiirka dawladda inuu walaalaha iyo saaxiibada uu nahay ee Djibouti ee isna halkan fadhiya oo dawladdiisu soo wakiilatay baan isna u mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa wardayaan ilaawaya hadduba lordu ma dayluudi ciidan ilaawaya oo mahadnaqayaa halka joogtaa ee waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska runtii oo isna dhigan nuglaan aad iyo aad u farabadan tusay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh